madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ambassador James Swan iyo sidoo kale wafdi uu hoggaaminayo kulanka ayaa lagaga hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeynta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale qaramada midoobay qorshayaasha iyo barnaamijyada hay'adda qaramada midoobay salka u noqon doona jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaramada midoobay waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadal iyo sidoo kale kulamadii ay ugu wada xaajoonayeen arrimaha wada shaqeynta hay'adaha qaramada midoobay iyo sidoo kale jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada qaramada midoobay ay ka geysan karto dhinaciisa ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay waxa uu bogaadiyey xukuumadda Soomaaliland axsaabta siyaasadda dalka komishanka doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay diyaarka ugu yihiin uguna midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ugu dambeyn waxa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo sidoo kale horumarka madaqada geeska afrika iyo kaalinta muhiimka ah ee Soomaaliland kaga jirto wakiilka gaarka ee xogeyaha qaramada midoobay waxa wehelinayay madaxa hay'adda qaramada midoobay ee WFP UN Women UNHCR iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada qaramada midoobay ee Soomaaliland xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa.